معني سومالان اسكيدو ما قلن باتري سدان قياس ايو ويلا قليل يا قليل دقال كان رنتي مدحوين حسن شيق يو اسماعيل عمر قيلي ارنتان ايجا اد اد وفلم خيي حسن شيق نوحا الله شيقي ان سومالي لان لوجل عندونو وما عرفتا سيدا حد اي سومالي لان مامول كيدو او اذيقي هاي وما عرفتا حوغا هرمر اي اسميسي ان لغو اسمري دونو سي اساق نفتر كيسي اي او غفظ ذاتو ان سومالي لان لغسو عليو مامول احان سوماليا اسماعيل عمر قيلنا او دنتيسي اي تهي قود احان دلك سوماليا او نغضو دل اساق اللغو امر خاتو مامول كيسا قرشاها ساجرة مركا موسى بيحي سببتا او دقال كان لو قليي واتاسي اوو ديسا ايا لدونيا ان لغو ديمو او معرفتا قدها وحي معارض احجرانا او مركي هوربا قفلنا ان ايقانا فرصد وحيلان دخلق سياسة دي وي بيلا هدان كنا قلنا بقر بورمدو الهي با بقرة او خبر جعل معني بقر كا دريد اما اساق شاكتا خبر جعل او دشاي معني ولو ديدي انو ارجيسة تقمر والاقو حرا اسدان مقلايو ayaan dhawayd u hadlay wuxuu yiri anaga dhul baan ismaaysano habar jaclaa hadashay odayaal kamid ah wuxuu dhayn anaga ismaaysano nimanka la yiraado gadabiirsa ama samaroon iyagu macnaheedu muusan bixin ma taageersan yihiin mise way ka soo horjeedaan nimanka boora ma degan ciisa nafsadiisi ismaaciil cumar geela hadda ma arkayse uu cagta madaxa cagta uu ka saaray iyagu nafsadooda macnaheedu muusan bixin ma raacsan yihiin mise way ka soo horjeedaan as isaaq ama asadii xariirta ku sheeg dirta konfureed macnii maracsan tahay markayse macnii musabbihi iyo geele isbahaysi ayay tuseen irri Soomaali la yiraado markayse hawiye ma aaminsani hawiye waxaa jira hadda ka soo horjeeda musabbihi oo idaacadaha ka arkay Cali yar iyo Ahmed ah oo habar gudir ah faqshiini bay la jiraan marka guurguurisid isbaysi ir Soomaali macnaheedu lagu soo bandhigay hawiye iyo dir inay wada jiraan ama hawiye isaaq inay wada jiraan keenay xogo ma mooda in digli mirfle uu mideeyay iyo beeshanaad somehow marka macnaheedu musabbihi oo isaaq qaar ay ka soo horjeedaan iyo markayse Xasan Sheekh inuu ku sheekeyay hawiye geele Xasan Sheekh hawiye ku garba marka hadda musabbihi hadii hata ururkaasi la taaba galiyo ma u gurmanayaan qolyaha loo yaqaan hawiyaha ma u gurmanayaan digli mirifle ma u gurmanayaan daarood way sahayaan yani sidee jawigu u noqonayaa horta markaan in yar ka fahamsiyo waa dadka ku weynaan ka hadlaya oo si balaado markaan wax yar ka fahamsiyo shacabka runtii horta barnaamijkan Erer Soomaali waa barnaamij istaraatiijik ah oo lagu talagalay oo maareeyta Muuse Biixi in lagu marin habaabiyo oo maareeyta lagu dagaal geliyo oo maareeyta muxuu ahaay oo isla markaana awoodiisa ay hoos u dhacdo mid kale waxaa jirta Muuse Biixi horta wax talo fara uu ku hayo ma jirto waayo wa qabaailadii degana Soomaaliland oo uqdad bay ka wada qaadeen maanta khawiil u fiyo ma jiro oo kaliya waxa hadda ma arta loo aamusan yahay waxay tahay dastuurkaas yaro ay wada qorteen in ma arta qof walba uu aamusanayo laakiin Muuse Biixi wuxuu noqday one man for a government oo noqday hal qofood oo dowladnimadii dhanba asaga dusha saartay ilaahay dhaqaale dhanna oo beeshiisa soke asaga uu ka dhashay weliba ilmo adeertiisa uu dhiibtay taasi waxay sababtay in qabaailadii dhanba maarta ay ka kala fogaadaan waad aragtaa baarlamaankooda mar walba uu kulmo in la isdilay oo la isdagaalay waad aragtay dhammaan way wada cuqdadeysan yihiin waxaa ku soo haray dhankan koonfurta ah horta Erer Soomaali maadaama Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geere ay istaraatiijid oo siyaasadeed ay ku doonayeen laakiin koonfurta wuxuu sababay
إن بيرها خار أرنتاس أي ألرت جلسو أم في جنان أي جلسو أو يجونا أي مركا حد كشقينا يان إن أي أور إسبهيسة أي سميستان سيدا حد كفر قلبيد يو بونتلان وحي معرفة وضع هذا الوصع اللي بوايه إلى صورة في إن إسبهيسي آز إستيت إن أي أميذوبان oo laakiin ay ku dagaalamaan siyaasad iyagoo aanan xabad iyo waxaan aan isticmaaleyn laakiin hadii ay dhacdo istiidiyada in la soo weeraro inay maareeyta isdifaaci doonaan runtii hadda waxaan maqlaayay lafta garen xataa statement inuu ka soo saari doono arimaha SSC wixii maanta ka dhacay isagoo baax u jeedin doono labada dhinac meesha ku dagaalamayaan hadii baaxasi la dhageysan waayna oo markaas lafta gareen iyo Puntland iyo ay wajahi doonaan qaab siyaasadeed iyagoo Soomaaliland maarta ku cadeynaya inay dambi xasuuq ay gashay oo isla markaana maarta arrintaas heerka caalamiga uusan qabin ugu dambeyntii laakiin marka sida la soo jijiiday markaan fiirino Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Masar iyo Imaaraad dad iswatay u egyihiin dankan kalena Saciid Deni Puntland iyo Mainland lafta gareen iyo markaysay qorqor xataa ku dar iyo Ethiopia Ethiopia maanta jirta way is ogol yihiin geel waxaa lagu xantaa in Tigreega uu taageersan yahay Muuse Biixina waxa la yiri Tigreega isaga markaysay saraakiishiisu qariyay uu la shaqeynayo marka ma laga yaabaa in isbahaysiga geeska Afrika inta ka dhisan maadaama hadda afwarqi madaxweynaha Eritrea soddon kun oo canfar ah oo tababaray oo xuduudda Jibuuti uu soo dhoobay uu doonayo in dowladdan uu hoggaaminayo geel qasay geeska Afrika inuu kaga turaanturayo uu doonayo marka dagaalkaas maadaama uu jiro ma laga yaabaa in SSC ama laascaanood dagaalkan hadda ka jira ballaadha Muuse Biixi maadaama uu ku dhinac yahay Ismaaciil Geele iyo Xasan Sheekh isku tiim ay yihiin in lafta gareen deni qorqor iyo markaysay Axmed Madobe xagga raaci Muuse Biixi qorqor iyo Ethiopia iyo Ruto iyo Afwerqi in bahasha geeska Afrika ahaan loo wajaho maadaama geele nafsadiisa uu yiri arrinta laascaanood aniga ayaa gogol u dhigaya halaygaga dambeeyo laga diiday ma moodaa marka bahasha in ay sii xumaan karto oo markaysay isbahaysiga ilaa iyo Asmara ilaa iyo Addis Ababa ay salka la geliso horta waxaa loo baahan yahay baasha in loo fiiriyo internally iyo externally in loo fiiriyo markii internally loo fiiriyo Xasan waxaad moodaa inuu isaga isfashilayo sababtoo ah markii asaga uu dalka hoggaanka la wareegay gudaha Soomaaliyeed waxaa ku soo xoogaystay in dowladaha shisheeye ay ku hardamaan sida Masar iyo Ethiopia Masar oo isaga wata iyo Ethiopia oo ayadana ma aragta maamul goboleedyada qaar ka mid ah wadata arintaas horta wax oo hadda oo dan ku jirto ma ahan balse Xasan wuu ku fashilmi doonaa hoggaankiisa mid kale SSC iyo Somaliland waxa isku haysto waa Ethiopia iyo Djibouti oo iyaga degada berbera indhaha ku haya hadda Ethiopia berbera iyo degada garacad ilaa garacad Ethiopia waa saxiixay amnigeeda hadhowdii wadada meesha ay maraysa xataa macnihi kama foga mudugay maraysa oo sanaaka sool kama foga haye ku soo barobiyo marka Abiy Axmed hadda weli arinta SSC si toos ah isaga uma fargelinin laakiin sida aan war ku hayno wuxuu kulan la qaatay oo dhinaca fogaan araga ah ninka la yiraahdo Agjar oo ma aragta arintaas ay ka wada hadleen wuxuuna u xilsaaray Agjar in SSC hadii uu xaalku ku xumaado Agjar uu fargelin ku sameeyo sida hadda aan maqlayay ciidamo new police oo tiro badan inuu Agjar diyaariyay oo la doonayo inay ma aragta hadii oo Somaliland ay ku fogaato dagaalka SSC ciidamo kale oo dhulbaxanta ah oo gelinka degan iyo new police iskaashanaya iyaguna ay dhinaca wajale ay oo deegaanada Muuse uu kasoo jeedo ay
ay ka furi doonaan iyagana furan kale oo dagaal ah oo magaca dhulbaanta lagu gamban doono. Marka waxaad moodaa adiga in la isku dhuudhuumanayo ayay u muuqataa. Xasan, runtii arintan isaga ayay aad iyo aad u taabanaysaa. Waayo ma arkaysay Senegal in furin lagu furo, laascaanood sool in furin lagu furo dhanka, iyo ma arkaysay ceelasha dool ma arkaysay macnihii lagaga furo wajaale in lagaga furo, saasay u socotaa. Borobiyo oo Somaliland jahwareer la geliyo. Waa mahadsantahay. Walaalka isaga waan raali garaynaynaa haddii war degdega uu jiro. Waxaan jecelahay inaan markay sirdoonka haddii khaas uu ii rabana waa idinka tegi doonaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo dagaalka sidaas u dhacay. Problemka markayse ciidamada khasaaraha Soomaaliland soo gaareen wuxuu ka yimaaday dhankaasi waayahay ee ciidamada isku fooruriya qoriga degdeg miyaa jira? Ha, mise waa kaaga bixi karaa? Waaba dhameeyey, waaba ka baxayba. Okay, waa kugu soo noqona ama ku jir walaalayaal dib